Assalamu alaykum daawadayaal kulanti wacan oo wanaagsan mar kale iyo barnaamijkii qoyska ee qarniga ku soo dhawaada oo toddobaadkiiba mar idin kaga yimaada TV-ga Carlson Studio-ha oo ku leeyahay magaalada London. Barnaamijka waxaa aalaba idin soo saaray isla markaana idinla socosiisa anigoo ah Cali Maxamed Yare. Haddaba daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaynu ku soo qaadan doonaa mawduuc aan sidaa uga fogeyn mawduucyadii aan hore ugu soo qaadanay intiinii hore ula socotay barnaamijkeena qoyska iyo qarniga. Waxa aanu ku eegaynaa maanta qiimaha wadajirka qoyska Soomaaliyeed. Maxay qiimo ah u leedahay in qoyska uu wada joogo haddii ay ahaan lahaayeen caruurta, hooyada iyo weliba aabbaha? Barnaamijka maanta waxaa iigu marti ah Nafiso Yuusuf Qanyare oo iyadu ah gabar Soomaaliyeed oo la shaqeysa Voice of Somali Community, sidoo kalena waxay la shaqeysaa qololka ay haweenka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada Westernka isugu yimaadaan, isla markaana ay uga hadlaan arrimahooda gaarka oo conference-ka ah dhinaca taleefanka. Nafiso waxay in badan la shaqeysaa qoysaska Soomaaliyeed haddii ay ahaan lahaayeen kuwooda isku dhacay oo markaasi ay heshiisiiso ama haddii ay ahaan lahaayeen dhinacyo badan oo nolosha ku saabsan. Nafiso, waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka qoyska iyo qarniga iyo weliba TV-ga Carlson. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. أنا محمد يرآد بعد ما عصنت هذه هي تيم كبار شقين هي كرسن تي في سيدة ونعكسن أيد مطقة عن ناي بسود ويسين وأنا ذي ما هذنا قيادة مانتين سيدة يسلم إذا أيام كوبو ما هذنا قيلا نفسه سيدة عن هرب أشياء تطبعت كان برنامج كين قويس كي قرنجة وحين كسو قادنا إلى قيمها وذا شركة adiga ka nafisa ahaan maadaama in badan aad qoysaska la shaqeyso wadajirku qiimo intee le'eg ayuu u leeyahay qoyska? Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waa arrin aada u wanaagsan. Waa kaaga mahadnaqayaa mar labaad brogaraamka qoyska iyo qaranka Cali Maxamed Yare ee aada waddo ee aada u aragto hooyooyinka inaad mataqaanaa arrimahooda inta wanaagsan aada mataqaanaa ay isugu ka hadli karaan arrimahooda, adiguna aada qeyb ka tahay wacyigelinta ummadda. Wadajirku waa wax wanaagsan oo horta sida bannaan annagu qoyska markuu wada joogo iyo markuu kala qaaran yahay laba qeyb bay kala tahay. Wadajooga aada u wanaagsan, ilaahay subxaana watacaalana uu jecel yahay. Kalataguna ma aha, waa wax ilaahay subxaana watacaala uu soo dejiyay bannaan oo xalka mataqaana ugu dambeeya marka ay noqoto in loo soo dejiyo in mataqaan lagu kala badbaado oo qoyskii haddii arrimahoodu ay noqdaan arrimo soo noqnoqda oo xagga diiniyan iyo la eego in mataqaana ay bannaan tahay, mataqaana xilli ay bannaan tahay ay jirtaa. Wadajooga waxa uu aada ugu fiican yahay marka qoys uu jiro. Wuxuu ku fiican yahay inuu mataqaanaa waalidkii, labadii waalid iyo halkaa caruurta joogtay ay ku yihiin dad astoon. Haddii qoysku uu kala jajabo, waxaa imaan karta
عروتي وقيب نقطي يهويدي أبي وقيب نقطي قلبي جا يمتقى مع مسكحي بوحوية بقف إنه وراد وكرهه بربكاس بشاكي مادي مركي أنا أغنو قرن بان نوغو أهين قرن كي هدي وبربوري قويس كي مركي وحو نقونيا إن أساقن وبربورو قرن كي مركي هدي لواي قويس كي سي لواي لواي أرقتحي مركي أنا ودوكتا قربيجي ليمي وكدوان تهي وعيه هورا يحاد مركي هورا سيد الله إيو قارنها اللوسو قحي نتقانا وحلا ولكومي وذا تشوب إنو بلاكسان تهينا ووحو قويس كستو وچعلي هاي أم بأكوها منيو إن دادكو إيو ذا تشوبان إيو ذا شركو إيو وحكوه إن دادكو أبن كوبو مهد علنيا نظيفو برنامج كينا عاو أما بقلبتا أنا وحى أوصامينا يا قيسس كصومالي أدمنو بأكون نقيهنا دي أهان هاي كوا قربها تشوبة يولي بأكو ولي كنا قن جذيه ذلك صوماليا إن مركي أي مكره لنا إن وذا شركة إن مركي لقى صوت أبو إن عروتو كلوان دبو قلدونه إن ولك إيه قبل أما هو يضيع أباه نوشي اسمه درس ذي إن يجب محيي مهيم قلت هاي إن أي وذا تشوبة أنا ما كلت عن بسم الله أنا بيهرت ضدك وقول كأنه غفل صدا ومهم صربت أه وأنا وش هذه قفك معها إنه سديبه وإن إن بيهرت جرد وكفر صدا قول كذا ويكون كفر صدا صربت أه وحن أبنها مركي هذا السوق حي مركي هري إن اللي بنا ما كرت هاي ذلك بركي تشوفي وحبذا بعد ضدك منطقة أنا إني أو قولكم إن ضدك متفرنك ويرى waxyaabaha keen kara in mataqaan qoysku uu na burburina waxay ahayd umada inteeda kala wax qabadkeedii iyo mataqaan waxay galintii iyo sidii markaa la xaaladu ahayd baaba taqaan ay yareeyayse in mataqaan kala tagi iyo guurki laga fiirsado wiilka iyo gabadha hadii la isku doono iyo hadii ay iska sadaanba markii dalka la joogo wuxuu ahaa guur nadaalkiisu iyo saldhigiisi iyo halka uu ku mataqaan saldhigay la wada ogyahay hadda baadana qulbiga la yimid مهم أي طهي كبدي يويلكي إن أي متقع مع يو حالة دود كتشان كرام مكهرة وحياة بدر وحاجة رنتي مك أنا وأنا حجري وأنا فرنقيون إلى أول بك أجي كفير سشل الآن دو قاديري دتكي ومقدار متقع مع مركي هدي أرندع دتكي وأها متقع صلبي وأها عن هني وأرنك دود دعو دتكي إسكو سوتشي دتكي إسكو حركي وأنا جاي ما دام دركي ندركي والدينتي قربها إن عروت الشوطمك إسكوسدان أما قبله إن إسكوسدان يمشي مح أي شيء وحي هين والدينتي والدينتي ده دونا وقتو مثلا سوق حني ما ما يصور راعن قربينك اللي يمين وح إن شيء يو أرنبك هلا يسكير طع أنا وهم قربه يبدن كوي كلا دوينهن لكن مركي أنك هلا من الوقف ونمشي إسكودرسته marka ay kala tagaan adiga buu xaataay hooyo ana aruur haysta ana reer soo dhaqday ilaa ay haddana ku guda jirto in la wada joogo iyo in la kala tago ana maxay tahay farqiga u dhaxeeya waa su'aal wanaagsan in la wada joogo iyo in la kala taga waxa ay ku fiican tahay in la wada joogo kala taga maxay muhiim u tahay in la wada joogo muhiim waxay u tahay meesha tan labada qof wax isku darsatay فهمك متقام يجو إسقابلين إسقابلين يود شعيرك يشل إسكون جوس ذي ماشي هدول يالو وده شو جو سيد رانا يا هدي وحي اللي هو الشيء مركه هرجولك إلا وهي شيس وما ده قف الروح كسر قوي هدي اللي وياه وأكره تجيب إيمانه يا لكن مركه هدي أبد أصوغ على ماشي أنا بروح لي لا أبد كأنه أطره أو واحد بدل ما غفر صدو أو لا ولا غيره أنا مدام عاد لش قيس أن كمون تيجا صوم على ذا إم بدن أن قانون كم فريسك أو قبله يسوي مدن أو أريم بدن يوجو هذان أو لش هذا كوساب سنة عاد لش قيس أو هالكاس عاد كهذا شو أن ما حد كبرت كده حشرك برش هذا يا قيس أسك أحبه ما كشر أنا وأنا كشر أن مدة طبعا سنة هذا كشقيني قيس كإصلاح قيس كهبين كتلاعب دار أنا وكوضع قلبه ما حد بخير أن waxbadan horuntii aan halkaan lagu soo koobi karin baa halkaa ku hayna waxaan isku dayna horta waxaad islaaxisaa isu keentaan ragga iyo dumarka gabdha yaryar iyo wiilasha dadkan dhexe kuwii hore iyo kuwii dambe sababtoo ah taarta waxay horta awalanba konfersisiisa loo furay in mataqaana umadda maadaama ay qarankii burburay umadda shanta qaaradoodood inay kasoo geli karaan
أي نقبلو أي واحد بدل كبر كره هالكاس إني يعني يجون لش ودي هكا كسر عذاب كوا صبنا أن كسر دوينه كوا ما تقام كبع سو بقول كودي أن دي ما تقام إله ودي كرسوني دي بلو بس عليو كوا أمد كهاي أضياش كره خيرنا وأن إن بدل ما نسكو دبر نقول بدل نسكو سو عليني ويشلون يعني waxaan u sameynaa ila marka hore hoos ka soo dhisno oo iyagii isfahankii wixii marka ka dhixay in la isku soo celiyo ubadkii loo naxo meesha joogay markii labada qof meel dhaxaas ugu keenno kadib aan culimada ugu yarnaa wixii diinta islaamku ay ka qabtaan marka aan falo garayna raacna nadiif waxa jira in badan oo kamid ah qoysaska Soomaaliyeed oo aan qolkaas soo galin in warnaan u hayna maadaama galabta aad fadhiiso ee TV kan san caalamiga ah oo dunida dhan laga daawanayo inkastoo aan ogahay haddana waxaan jeclahay inaan su'aalkaasi weydiiyo qolkan markii gabdhaha ay soo galaan ama wiilashuba ay kasoo qayb galaan conference-ka qaab caynkee ayaad u wacyigelisaan ma waxaa u daartaan canjirada ay dhageystaan ma idinka ayaa la hadla barnaamijyo sidaan oo kale barnaamijkan aan fadhino kale miyaad keentaan adigoo sharaxaad guud ka bixinaya qolka u baahatan qeyr oo kale ka tirsan tahay waa su'aal wanaagsan horta conference-gu waa ballaaran yahay 5 kun qof ayaa u deeqa marka conference-ga 10 ilaa 16 qof oo maamul oo ka shaqeeya 24 hours lagu furan yahay marka anaga aan Yurub joogno kale dadka Yurub jooga ka shaqeeyo maamulka isbedelo oo shuftiyaal soo kala galay sida TV goodin kubad u shaqeeyaan marka Australia America joogo waa la kala wareejiyaa xiliyo kan go'an baan leenahay qoysaskan waxaan isugu keenaa program badan baa ka baxo sida TV go programkiisa uga baxo bay qol kuna ka haya shaqooyin ka laga hayo shaqooyin lamida ka baxa anigu programka aan wado markaan soo noqdo kan qoyska qaranka aad maanta adigu awoodo adigu soo casriyntaan aan wado islaaxa qoyska iyo habeenka talaadada ee qolku maatul khayr waxaan sameynaa wacyigelin baan sheegnaa gabdhaha wacyigelinaa gabdhaha waxaan ka wacyigelinaa qaabka ay mataqaanaa gurigooda iyo reerkooda ay u hanan lahaayeen taa waxaa kaliftiranno maskaxda iyo aqliga isu gelinno dhammaanteen inta kooda shaqeyso dhan iyo maamada qolka furtay maamul weyda in mataqaanaa ummaddu ay noqoto unit ay mid noqoto haddii mataqaan khilaaf u yimaadana annagoona maadaama aan gabar kasta gurigeedii iyo reerkooda aan raadin karin halkaa inaan hawsha ku dhamaysano qolal hoose yaraa leenahay intaanu soo bilowno haddana wiilkii soo xirno meel hoosna isugu yimaado isla qaadaa dhigno kadib aan qoyska isku soo celinno wadaada u dirno qur-aan lagu saaro reerka halkaa guriga dib loogu celiyo ma taleefanka dhexdiisa qur-aan ka saartaan qaab caynka ah ayaa u sameysaan mise taleefanka heshiisiinta iyo wax walba iyo wadajirka aad ka sameysaan mise waa la kulantaano waa u kalmoonaya wixii horta adigu uu keen degana wixii lifon ugu tagi karo argu tagaa sida hore hadda hawsha ayma fududdaho waxaa hadda la shaqeeyaa voice of somali community oo ka shaqeeya galbeedka magaalada london gaar ahaan south hall maxamed yale iyo david aan la shaqeeyaa anu arrimo badan ka shaqeyno xafiiska halkaas iigu yimaadaan wixii soo eryadeeda degan wixii kale iga fogna waan u tagnaa inta badan waxaanu ka shaqeynaa konferensiga maadaama shanta qaarado adduunka laga soo gelayo soomaalida oo qoys qura tahay waxaan isku daynaa marka hore wacyigelin iyo muxaadarooyin qofka qalbigiisii markii aad halato oo yacni wixii qaladkii saxii loo kala saaro qofku wuu hadlaya wuxuu ku leeyahay maanta xaaladan aan ku jiro inaan dib ugu noqdaan rabaa qaladaad badan baa sameeyey sidee laga bixi karaa waxay noqonaysaa nambarkiisi inaa qorato oo dadka kombyuutarka fadhiya qoraan anigu aan la xiriiro ama aniga iyaga iisoo gudbiyaan qoyskii wiilkiina aan gooni u raadiyo gabadha oo gooni u raadiyo war sugan aan keeno konfersi aan kusoo wada xiro kadib culamadajirkooda usoo celisaan kadib jirkoo isku soo celino reerkan usaa mataqaana ku noqdaa laga aday aad baan kuugu mahad celinayaa daawadayaal weli waxaad nagala socotaan t v-ga kalson studiaha uu ku leeyahay magaalada london barnaamijkuna waa barnaamijkii qoyska iyo qarniga barnaamijka qoyska iyo qarniga maalin kasta oo isniin ah saacaddu marka ay soo gaarto 6:30 ama 6:00 iyo barka saacadda u k ayaad kala socon kartaan halkan studiaha kalson waxaan idinla socosiya anigoo cana maxamed ah barnaamijka qaybaha dambe waxaan idinku wargelinayaa inaad kusoo geli kartaan qadka taleefanka ciddii uu dhaafana dib waxay uga eegan karaan youtube-ka bajka kalson TV halkaas ayaad ka daawan kartaan sidoo kale waxaan idinla socosiinayaa ciddii doonaysa inay qayb ka noqoto barnaamijkan qoyska iyo qarniga amaba igu soo kordhinayso tale amaba tusaale ku saabsan isla barnaamijkan waxaad inuugu soo hagaajin kartaan emailkayaga oo ah qoysaska @gmail.com mar kale ayaan dib kuugu soo noqonayaa nadiifo tahay hooyo ku koristay dalkan ingiriiska caruur
أنا سكال لما أنا كسو كرسي ده أظهر إيجو شاكتي بل واحد إيجو ورن تعقابكي أتصور مرتي إيه ولي بس إذا إيجو بصور تجش أنا كسو صرف يفتعروه تادين إيجو كرين أنا قبل ما يعد إنه فاميلي بقى معدرتان هي لكن أرو إن قبل ما كي جادان وحنفرت لنا إن يعني ما أنا وبن كسو كري إن وده كنا واحد من بعد شوي عروت تغيير إنه على نص وكري وقبل عن قارب عن كري ويلك هذا نص هذا مكان ويلك لو شوي هو يوينك أرتميت بعد مرة قعدت إنه وش جاي تهاي قفك بالوان دي نفتيز هدو وش وحينه متقلنا سمين كرو وإنه طو سمين كرو وإنه بقاقي متقلنا إنه متقلنا هرتك متقام رخو لي مادو إن هو يوين كهل كم نبت التاجر واحد تهاي بما تويل مثلاً بعشرة أنت وحنا وشيء إن وده شركة ما مكشقة إن إن لو ده شغال مكشقة إن يا هو يدو واحد ربطة إن وقت مناكس الصور صارتو إن وقت يوين قاعدة لسا وصور فر بدن بيربطة رجع يدو مركو وقت يلا بدن مع مقرراتكم كي ما دا حد الناس ده سنتهاي وح بدن كلين ما دي هو يدي وكلين وحكورين يسا بدن markii aad u dhaba gasho weydiiso way dhacda qofka markuu hadduu yaraan ku guursado oo ay arrinka ku dhaco marka labaad inuu ka taxadaro oo mataqaana arrinkii qaabeynteedii iyo qorshihii balaankiisii uu ka fakaro laakiin inta badan waxa muddaa program socda in dhexda laga soo galayaad muddaa oo qoysaskii ay hadduu bateen in ma hooyo kaliya wax korinaysa haddana saasay taa eedi waxay ku dhacaysaa qofkii maqnaa markii baaritaan la sameeyay xataa waxa laga yaabaa inuu isaga naftarkiisii يعني وده كان مركل يمي وقتها يوم دمها يعني مكان شغله وكل دول تهايو بدك يركي أغلب كي أسكو سحري شر أسكو علين شر قبل الصور بعد نقطه وحال شر أغلب كان يكون نقطه أو متقنا ليك يكون نقطه هذا واحد مودا ماشي وكب حدا يعني هو يدي مكا يعني مكورس كل جد يعني ما صار صارتو تياله وأتكارن صار صارتو أسوسايتي نعوين شر بدنا شغله مركا يعني ترى الجودة أرمنا بحنيا أو مرة بقى بحنيا روحتها سيد أبمان تبرقان كبوية إن متقنا وتشوق وحنا نحسن يعني هدي إيد عارم إن ده بيجي كرا لكن مركز لبعض إن كون إيد عارم يعني أب كفور جناته ووحي أب قبطار مقضى أو لأنه سوى شيء سته هاي سيد غيركي أو حرشة تقولي أن وحن ما تربنا أنا وح بدنا كفاية إن كسوق قبل كاج برنامج كان ما دام أعطاه هو يوسف مالي عرور كرسي إلا يهدف ملكي جانتك وهيسا أن كمون تيجا عاوز أسياب كل دون أن أدي كان ذيفة أهان وحد كسر مرتين وما شاء الله بقيبوت ما حد كبرتي مركي كلي عروت أذكرني سي هذا اللي بقول كرني ووقت ذا جاب بعض حي وحس كل من معه ما حد كبرته أو ما أنت قبلها دو قد يجي سامي بعيشة وحي لو كل في إلى أنا تقول إسك شقية سيدي ده أو سكان فاميلي أو هذا الحمد لله رب العالمين إلى سديت نقف ناس سديت نقف بذكر ما في أمس وكان غني دمر وعروته دي دعوة قارق عن تو كويستان دعوة نيان وحن كبرتي ماذا لأن هو يكلي مركو روح سوكو رسمكي هو رأنها عبد الله كده الحمد لله سوك شي قلت جوه ما أنت إن شاء الله إنا نبقف كراها إن شاء الله ما أنت أي كرة جوكتو ما أنت وذي شركة يكون أكسن تار أوران لها لكن وحي المرأة أنا عبد الله مرة بدأ سنة استنى ما بقي سو وحينا قدر بقي كل شيء بقدر ليان لكن وذي شوك يكون أكسن تار مركي هو تعبي وياهتو واحد بوسو كوري هو يوم بان كوسو كوريسي بركي بركي لتشوبين هو يوم كينا وطهيو أما وضاق يو سارو سارا أما وضاق يو كبوفي أما وضاق يو قومن كآذي بيوح كورين جلتي هذا واحد مودا مركا إن أنا آد من دراسة أسمي أنا ركي إن هرطا وضا تشوب وآد وانا أكسي هاي هو يوم بان ربين السبر بضل الموجسو مركي هو رأي هذا وكان دوين تهيو مركي ورمكا بكر وحسو كوريسي مركا بلي هو دعين بعد سلاة هاي صارت أودت كم كاربا أبو كاربا أو متعدو كوريو لكن هذا ماشي نقطه نور بجانتار وسيا دون تودا قرن ود الحرة اللي يمدو حرة ورقة كانسة جبها إن وحن كل ترينا يا أو داون يوم أتكي بجاري مرة برا عن كل هذا كوا كمان كل حرة نوشة لا إنه يدشوج متقع إنه يدشوج يقول حرة أنت هاي خلاص كده أنا إن حليه هذا حرس من سنة ومد أنت عقلك دين تصاحب كان لو ببيو لكن أنا بعلم برشا لقاته ومسود وين برشا لقاته لكن هو يد كل يوم نال يد لو حلي وتحجي لي أم أذي كتري أم كبنتي يد لو مسود وين لو كلمات ياسيني لو رعونة ما وحالك أول عط كني أخلي أنا لكن هلا جت تحضره ومت صوب بنا لسا حد واحد مداني آه دس كل يسو يعني قفل بنا مركو سجى هلا أدور يسطو
dhibaatooyin way jiraan laakiin halkana ka dhibaato badan baa leeyahay. Halkan waxaa ka dhibaato badan tahay inaad diintiisii aqalqalgalaysa, dhaqankiisii, kaljarkiisii oo kale wareegaya, dhibaato ku imanayso. Halkaas ilmuhu haska duuraba haska dhaya ama magaajaba haska waxaysantee wuxuu ku korayaa society xoogaa madqaan ka duwan wareerka ka yaraanaya abaas leeyahay. Dhinaca kale nadiif waxaan dhihi karnaa wadajirkii runta ahaa wuxuu ku dhumaa wadamadan westernka markii aan nimid oo kale amaba qurbaho kale meel walba ahaataba waxaa dhacda in haddii faamiligii ay caruurtoodii sidii loogu talagalay ay u kargareen waayaan inayba totali lumiyaan. Faamiladaas oo kale maxaad u sheegaysaa iyaga iyo kuwan haystaba hadda caruurtooda sidee lagu ilaalin karaa wadajirka caruurta iyo faamiliga oo aanay caruurtaas u lumin oo aysan dowladuhu u qaadan? Way dhacdaa, waxaa dhacda wadamada, waxaa dhacda inta badan waxaa loos garaya waalidiinta xoogaa aan is leenahay walow hadda sanadihii hore ee hadda ka fiican tahay waxoogaa isku xirkii markaan konfaransiyadii samaynay dadku aan wacyigelinay ee isku sheegsheegeen yani meesha ila nidaam ka socdo waxaan moodaa inay xoogaa sidii hore ahayn oo gacan aan kula jirno. Hadda waxaan sameeyey aniga xaafadahan landa waxaan ka sameeyey saddex xaafadood ee mataqaana waxaan ka sameeyey gruubiyaan ka sameeyey ka warhaynta qoyska shanti gabdhood waxaan u sameeyey xaafadda. Hadda waxaa ka bilaabay Jabal ilaa 7 gabdhood baan hadda haynaa waxay ka warhayaan qoyska xaafadda waxay xayndaabka inta xayndaab isku abay ka warhayaan. Haddii gabadha soo guursado xaafadda soo gasho laa gabdhihii markii aan caruurteena qoraan ay guursadaan waxay rabaan dad daba taagan wax u sheegay doonayaan ama qoyska hore u taagnaaba yacni in wadajirka la ilaaliyo. Marka waxaan sameeyey aniga hadartaan oon bilaabay in mataqaana xaafad walba aan ka abuuro dad ilaaliya oo iska wax u qabsa u shaqeeya aan cidna qarash ku siin. Xaafadaas oo dhan Soomaalida soo degtay iyo kuwa caruur dhala iyo kuwa isku dhalay inta badan waxaan xoogga saaraa dadka isguursaday guryaha soo biiraya cusub sidii uga warhayaan. Waxaa laga yaabaa in gabar shafi laga soo guursaday wiilka London uu joogo halka loo soo wareejiyey ee reerka halkaa degan yihiin. Marka xaafadda waxay mas-uuliyadda iska saarantay hadday isqabtaan reerkaas oo kale sida looga warhayo ayadoo loo sheegaynin. Nidaam waxaa sameeyey ah inaan xaafad walba ka abuuro shan gabdho shan hooyo oo isku xilsaar ilaahay dartii u shaqeeya qoysaska cusub ee soo biiray ka warhayntooda yacni haddii dhowa lagu soo baxo oo la yidhaahdo anagaa markaan jooga eedanka sandegana dareeska sandegana hadda wax iga baahataan haddaad foolanayso haddaad umulayso waan kaa warhaynayaa reerka tan kugu wacaya reerkiinii yacni markaa waxay oon ogolaynaa waan ilaalinaynaa qoyskii burburkiisii iyo wadajoogii labadaas qofood kusoo baxa. Marka in gabdhahaas ay kusoo baxaan ay noqdaan mataqaan dadkii waalidkiina ugu yeeraan kore wixii markaa dhacay inay ka warhayaan in gabadhii wiilkii yacni lama yar maslaxeeyo haddii ilmihii laga sii reebi waayo anigoo kale aan ka sii reebo hadday gaadhi baranayso aan ka fududeeyo odagii ushaduu shaqo tagayay anugu waan sameeyaa xaafadeyda waan ka sameeyaa. Xaafadaha kalena waan ku advice garanaya kuwa hadday maqlaya kuwa badan hadda xilkood isu xiltaagay way jiraan oo soo diiwaangeliyay ee yiri maxamed amiin nagu dar anagaa iska ilaahay dartay u shaqaysanayno sidaa waxaa lagu gaari karaa marka qoysmarka ma waxay ku caawinayaan qoysaska kale oo soomaalida oo kale si lacag la-aan oo kale oo free ah waxay jaajo ma jirto inaan maadaama qaranka uu burburay qoysaska ilaalideeda inaan qoyska ilaalino hooyo walba ee mataqaanaa iskaa wax u qabso sidii dalka looga shaqayn jiray in looga shaqeeyo shantii gabdho meel deganba xaafaddii ka warhayaan wixii ka dhacay waa arrin fiican. Waxaa jirta qoysas badan oo qoysaskeena Soomaaliyeed ka mid ah khaasatan dalkan Ingiriiska qarka u saaran inay kala daataan haddii ay ahaan lahayd inay ishayaan hadeertaan amaba haddii ay ahaan lahayd in dowladda hoose ay soo faragashato caruurtooda in la qaato ay ku siganto process ay ku jiraan kuwaas oo kale sidee lagu badbaadi karaa maxaad advice haysaa amaba talo? Waa ku jirnaa hadda ilaa 4 qoysan hadda haynaa oo arrimahan hadda ku socoto ma dhanka caruurta mase dhanka hooyadaaba waalidkii oo caruurtii laysku qabsaday wadajoogi waalidkii wadajoogo iyo qaaran wadajoogin kuwa aan wadajoogin oo loosgaray caruurta loosgarayn rabo inay burburaan caruurtaasi ay ku dambeeyaan gacanka ay kale oo mataqaanaa aan u baqayna way jirtaa. Laakiin waxaan canabi hadda aan abuurnay Voice of Somali Community waxaan register garaynay dadka caruurta ay ka kortay ee caruuraha haddii aan u baahno ay qabanayaan hooyooyinka caruurta ka kortay ee caruurta inay macnaha haddii laysku qabsado waalidiintii hadda sida hadda qoysaska aan hayno kale gacantiinu ka baxaa laga baqayaa waalidiintii ilmihii in laysku jiijiido dowladda way diiday waa adinku soo heshiiya haddii kaletana anagaa meel saarayna. Waxaan ma kasii fakarnay oon kasii fakaroon diyaariyey inaan mataqaanaa qoysaskii ilmaha lagu soo celin lahaa dad guri haysta oo mataqaanaa barteen foster caren oo caruurtaas aan u soo celinno waa noo diyaaroo howshaasi waa rejistarka waan haynaa. Hadda qoys arrintiisa aan ku jirnaa jirto oo saddexda qoys marka qoys ahaan usii daranta arrintooda hooyadii xoogaa caruurtii lagu haysto oo lagu haysto hooyadii caafimaad darro ay soo wajahday aabihii baa haya aabihiina lagu caawiyo
qaabkii ma taqaanaa lagu sii boodi lahaa reerka intiisa kale haddii uu u baahdo caruurtina kuwa yaroo kaleeto in ma taqaanaa qof dumaraan u dirno oo cunada usoo karisa guriga kasoo gaajiso maadaama abiigu shaqo uu aadayo oo laga rabo dhayn lifeka kale caruurtina uu hayaa wuuna shaqaynayaa shaqo aadayaa oo iyaduna ma taqaanaa xoogaa ama in waa dhaqaaqdayo qaar baa gabdhihii shishada tagaya qaar baa howlaha loo dirin tagaya sidaa moodaan ma aha gabdhuhu gabdho badan wanaagsan waa jiraan gabdho badanoo lagu dhibaataysayaan runtii way jiraan arrimahaas dowladdan waxay ogoshahay ee weliba dowladda ingiriiska anaad ugu ammaanaya runtii yacni inay ma soo wacaana yihahdaan maxaan ka qaban karnaa arrimahan oo kale yaa u ah eligible oo mataqaana arrintan u ah ee inay haysa caruurtii anigu register baan sameeyey listi dheer baan hayaa gabdhay soo diiwaangeliyaa jiraan oo mataqaanaa dhinacan iirin iyo north londonba oo haddii caruurtii mataqaanaa ka baxaan gacantii loo baqayo hadda sida foster care oo kale ku jiro in lagu wareejiyo gacan soomaaliyeed aan gacan kale naga aadin taana arrinteeda waa diyaarinay oo dad habaysan oo isu diyaariyo isu qaabeeyay baan nahay marka laga hadlayo qiimaha wadajirka barnaamijkeena maanta waxaynu kaga hadlaynaa qiimaha wadajirka qoyska haddii ahaan lahayd caruurta hooyada qoyska wada degan oo isdhalay siday u wada jiri lahaayeen iyo qiimaha uu leeyahay wadajirka marka la yidhaahdo wadajirka inta badan waxaa lagu eedeeyaa dumarkeena soomaalida in wadajirka aanay saas usii qiimeynin oo sida loo yimid wadamadan qurbaha oo raggii inay hore usii saaraan ay u fududahay maxaa ka jira arrintaas maadaama aad dumar badanoo soomaaliya la shaqeyso gabdhuhu horta gabdho badan oo wanaagsan way jiraan laakiin gabdho badan oo arrintaa kuwan goobeyna way jiraan wallaahi oo horta nimanku inta badan ma hadlaan runtii xaqiiqata anigu waan dhexgalay qoysas badan aan arrimahan dhexgalay raggu saa ogtahay ba raggeen xoogaha anshax iyo asluubta maanta aad faraysa kana xataa diintiisu ayna badnayn xaqiiqata inuu hadlo ma ogola annaga dumar haddaan nahay yacni waanu hadlaynaayo sababtoo layskana haystaannaa naga hadal siinayo aabayaal badan oo dhibanaa runtii jiraan lama oga waddankan research lama sameyn laakiin inta qoys ee anigu aan tagay xisaab maadanna walaa xisaab ee aabo uu joogo oo caruurtiisa haysto oo gabadhiina karilaayaayo five in the morning ay soo galayso intay shishad iska aado ama baarti iska aado way dhacdaa oo wadagu leeyahay qatiyaadan taaganahay arrinkan haddii aada bedelin way wax kala imanaya uu aabihii ka fekeraya caruurtiisii lama waraysan oo inta microfonka la qaatana ma dhexgelin sababtoo ah dhaqanna dhaqanka ilaalinayaan baan anugu leeyahay dhaqan bay ilaalinayaan ragga sababtoo ah kama hadlaan inta badan runtii laakiin anigaa ku dhex jiro og intaa isku maslaxaynayo intaa dhahayo hadda waxaa jirta gabdho badan oo arrimahan ku jira oo nagu tagnay bareyskii shiishada gabdho kale ugu dirnay kasoo celinay waan la galnay xaalatu mal dhexda isugu yimi haddana ballantii ka baxay odagii odayaasha ilmihii ay ku dhibeyn maxaanu yeelna waana kan ilmihiina nima la saari karama oo ilmihii waa ilmi education meel fog ka gaaray yacni dhibaatooyin fara badan baa ragga runti raggaba iyagaba haysta waa la wareysanin oo mataqaanaa dhibaatooyin oo mataqaanaa hoosaa jira aan cidi ogeyn aabayaal badan oo shaqaysto annagu waxaanu ku caawinaa aabayaasha shaqaysto oonu kusoo dhaweynaynaa oon uga mahadnaqaynaa iyagoo mas-uuliyaddii bannaanka qaatay midda gudahana way qabteen wixii dhimanna allah u dhamaystir lakiin waxaan ku caawinaa inaan gabdho u dirno gurigii iyo cunnadii iyo agabkii ka caawiyo xaafad walba waxaan ka diyaariyaa inta karaankayga ah aabaha lagu dayacay ilmihii yacni ama qofti dumareed ama ay ka dhimata lana naxariistee ama ay u nooshahay oo xaaladda la fahmi waayay in asaga uu shaqadiisan aado waxa ilmaha yareebna dadka iskuullada tegayaan kala ballannaa reerkaa isha ku hay aabayaal badan baa hadda xiran oo og tahay oo waddankan ku xiran kuwa anigu maxkamadda usoo taagnaa 7 sano lagu xukumay howlo badan baa jira hooyooyinka ay dacweeyeen oo kale miya kiisas baa imaanaya kolleyba la iskama xiray qofkii kiis baa ku iman kara laakiin dayaca halkaasi ka baxay ee wadajoogii iyo wadajirkii qoyska meesha inuu ka baxay gabdhuhu dulqaad badan ha muujiyaan baan anigu oran lahaa dalkii markii la joogayba wax badan baa loo dulqaadanay wax intaa ka badan waad socolaad xasuusataayo aabayaasheen intay gobolta gobol tagaanay askar ay noqdaanay shaqeeyaanay 4 bilood ka bacdi ma jiray xaafadda laga guuro xaafad kale la degay marka hadda waxaa soo cusboonaaday un keliya waxaa isleeyahay system cusubi aalad cusub baa la tegay dadku gabdhihi xataa qaar baa chatka isaga jiraan ka baxeen facebookyaday fadhiyaan waad aragtay waxay ku mashquuleen howl aan dantooda ahayn tii xataa ilmahan looga tagay iska cabanayso ni adiga tagay iyadoo dhahayso bay arrimo kale mashquul ku tahay marka qoyskii wadajirkiisa in la ilaaliyo oo gabadha hooyada soomaaliyeed hooyo dhuma raba inay run noqoto la rabo waa hooyada hooyada ku dayata anigu waxaan oran lahaa marka gabadhu ha u dhaqanto mataqaanaa hooyadeed siday u dhaqmi jirtay waddankan gabdhuhu markaan arrimahaas aan ka hadlayno waxay ka andacoodaan dalkii lama joogo dalkii lama joogo laakiin qofkii ma tahay shaqsigiisoo ma tihid soo qofkii ma tihid marka dadnimada in la ilaaliyo damiirka la ilaaliyo caruurtan koraysa naftirkeeda maskaxiyan aabaha waa lagu weydiinayaa ilmuhu aabaheen aawa bay kuleeyihiin
المجبش شرا وحقو تنتهي سوا ذي أبا محاكو دعي أبا كبر ليس ومقيني مركا ويناس الحر التقاب كي مركا هذا كوس عليا إن دلقدين ويد على يعني ويد على مركا بد كان إن لو وعي جلنت أدك مدام التي في فلسطين أو برجوان كانوا نعكسنا عربي نوضو بل وعي جلنت أدو بدي أو دتك بل وعي جل يدوي لا إن كذا ليه أنا وأعرف في عن أبياش أيه كقدر هذا أنا ربنا أيه كلا تجو ذا صوت هذا يشان ما هذا أيه نحن كانوا وجود بنيسا أنا ويشتى أو ما بهاي أبي يا ربنا بأن هوشو دي منطقة أنا شقة دي جروب دي ضيعي لكن أنا أباها هوشي سيدايا إستاد قدسو إن متقانا هوشي سو إن وإن متقان ديب لو إيغو أو أستاذ بسكي للا حساب تمو يعني ماشا تاني ديو بدكي وحا حكومي شري بانكو إن قارن دان إجرا قارن كدين لو يقويس كين لويني وح متقانا وح دي ديا مجران ماك أباياش أيو بهو لوو دي يقول قد دايا إنتا الله بكرنا وحوشي كرنا وباهين ودافسين كرنا ودافسين وانو دادالينا إيبوني دادالان ورجينينا متقنا المو دي يقريو دي إيهانتان مزوريد عوسو إله سبحانه وتعالى سارو برل الويديني قفكست هو يدي أباها بحقوق دي وانا ويدينيا قريق عانتا كبر برانا مزوريد دي برطولة ديقا قادر إست أبن كوغو مهد علينا يا داود واشينا وحان كور قلينا يا إن برنامج كو أسوه غارة قيبه دنبه أنا حلي كم واحد كده بيانا أنا قلق قيب قادن كران أنا قدرت كتليفون كا أنا جو مركل أم هالعلنية إنه داود ياش أنا يقولوا مرتين دقالي جا أه نظيفة يوسف قنيرة أنا نظيفة أنا إم بدن واحد لشقة ساكم منتجة مرك غير أو بربرو أما بلا كلا تجو وده تركي اللي وياه أباه إيه هو يده كيس عمين تو وحوق نيكو دعها هو يده كده دعها هو يده كده دعها هو يده وحوق دعها إسا dibaato iyo farabadan ba hoos imaanayo waa hooyo haday doonto markaas umul bay tahay markuu ku dhacay haday doonto asay bay saaran tahay odagii ba ka dhintay qarkoodo yacni markaas waa hooyo odagayd weeydey hadii in odaygu iska dhaqaqo gabadhii umula waxa laga yaabaa in psychology maskaxiyan ay wax noqoto sababtoo ah waa markay u jilicsan tahay sariirta saarantay caawimada doonayso way la dhacdaa inta badan waan aragnaa waa waxyaabaha aanu gaari karin la amahay sida aan halkeed u heli lahayn hooyo waxa halkaas afar cunug waa mashruuc inagu isku nugaysato odag isaga tagay labana bushka saarta labana aan ka xeyn karin oo darafyada haysato taa marka in odaygii marka uu meeshaas ka baxay labadaas bulshada badan baa soo fuulay waxa laga yaabaa in dhibrasho ku dhaco in mataqaana caafimaadkeeda uu si noqdo ee hadhowtu waxay noqonaysaa maadaama qurban ay joogto inay gacan kale ilmay galaan ee dadka intaan ognahay waa tirkoob waxaan ahayna waa dad yar dadka marka waa malaayiin dad intaan ogeyno qurbaha joogta ka waran walaba xisaabi karo ee halkaas uu bahal ku cunaya marka aniga aabayaasha waxaan dhihi lahaa idinkuna sabar badan muujiya halka hooyooyinka iyagana aan ka doonayn inay la saddex jibaaro sabarkooda aabayaasha mar ama labaan leeyahay hooyooyinka laakiin waxaan leeyahay idinku laba jibaaro oo dulqaad dheeraada muujiya oo mataqaan u dulqaata odagii ee barasha kale la qaybsada ee laakiin arrintani waxay caqabad ku tahay aan leeyahay marka hore bilowga guurka bilowgiisii bargoraha sacuudiyan baa dhexda laga soo galay baan isleeyahay sababtoo ah gabadha haddii markay guursanayso ee arrimaheeda ay noqdaan arrimo ay ka warhayso iyo ciddan ay xiriirka la yeelatay iyo wada heshiiskii ilaa koont wax in lagada qortaana waa hadda waa soo dhaweynayaan way fiicanta gabdha badan baa awal iima sheegin markaan arrimahooda galay ee saasu marka hore ugu yiri hadda sida in wax la kala qortaana wanaagsan tahay oo ummaddu ay noqoto dad nidaam iyo diinta islaamka iyo mataqaan dhaqanka siduu ahaa midna baan ka tagay marka laga hadlayo caruurta ku koray wadajirka qoyska iyo ku koray hooyo keligeeda ama aabo keligeesa marka laga hadlayo waxbarashada kee ku wanaagsan waxaa suu dhow maaha labada waalid ama caruurta ila joogto niyad kalsooni buuxda haystaa cid alla ciddii soo weerartaan way iska celin kartaa waxay og tahay gadaashoodana difaaci uu joogo hadday macalin noqoto hadday arday noqoto wax alla wixii banaanka kusoo weerar waxay og yihiin in gurigi looga dambeeyey oo dad mataqaanaa isku toosan ay joogaan oo ilmahaasi wuxuu haystaa difaac uu haystaa weerar buu geli karaa sababtoo labadii waalid isku duwan baa ka dambeysa marka laga hadlayo midka waalidka keligaa kusoo koreyna waalid keligiisa waa qof qeyb maqan tahay waa qof qeyb dhan ay maqan tahay waa qof qalbigiisii ka fakaraya cunnadii dhaqaalihiisii ilmaha yar mataqaanaa asaga banaan kuxeyntiisii ma kubaddii banaankay geysaa ma gurigay ku haysaa ma iskuulkay geysaa malcaamadda geysaa hooyada barashar baa saaran hooyada keligeeda aada buu culaysu saaran yahay waa jeclaalnaa waalidku inuu wada joogo haddii mataqaanaa uuna wax duruufo markaasi adag oo amayda kala kaxaysa ayna jirin in la wada joogo aanuu jeclaan lahaa in la kala tago oo qoys uu kala fogaado waa wax yaroo ku xiran
كلمدو أبها أفكيسك صباح لكن إلا إسكو صور نقضو ويأدك طاح أن وحنا كشقيسة أرنتاس أن وقت إنتي لغا يكو قاطة أبي هو يسفوري أما بكال عروضي وكال قوري إن إسكو صور إليسو والله وقت فوق بي وقاها ليسا لكن إن وحان إسكو بينا مركا إنانو إن لغا دن نعبانو وتصنو وصو قادنو قوري بربوري سيدي أهانجرين مين لغا قوري مين مانتا دقيني ina isku mid ahayn wadagtahay marka waxaanu sameynaa waqti dheer waxaan gelinaa hooyada inaan la soo hadalno oo iyadu aan soo dabcinno oo dabac sanaan badan la timaado odayga naftarkiisa wixii marka lagu qaldana inta badan dhaqaalaha la isku qabto ama hadii arrimaha la isku qabto doktor dhaqaalahaas inta badan la isku qabtaa waalidiin isku qabtaan in meel dhex la isugu yimaado oo wada jirka laga shaqeeyo inta badan guriga wax ku burburaan wadagta waaska dhaqaalahaas ama qof maqan wax u dirkiisi ama waalidkii wax tar iyo in marka hore la eego gurigaada ay xaaladiisan aad u jeclaan la maadaan caruur ay ku korayso caruurta lay u baahan tahay xaalada mustuur inay xaalada wanaagsan ku koraan in caruurtii martaqaan ay maqlaan waalidkii marka waalidka marka labaad dhinac la soo hadalna kadib baan isku keenaa culimada aan u keenaa kasta loogu duceeyaa halkaasaa martaqaan isku raacinaa wiil kale maqlaa isugu keenaa sidee ku ogaataa in dhibaato ay jirto oo dhinaca isqabadka ana qoysaskoo kale ma iyagaa kula soo xiriira ma gabdhaha qolalka conference-ka intay soo galaan ay dhibaatooyinkooda ka sheegtaan qabcaynkee ayaad ku ogaataa marka hore inta aad gelin arrintaas marka hore barnaamijka markaan furfuro oon ka hadlo soomaalidu waxay ku fiican tahay waa dad warka markuu isgaarsiiyo gabdhaha xataa hadda waxay sameeyaan anagu waxaan ku gaarsiinaa wacyigelin markaan wacyigelinno qofkii marka wuxuu noo keenayaa ama muxaadaradii markaas laga hadlayay oo sheek uu ka hadlayay oo aniga qusaysaa qof markaasuu ku hadlayaa problemkii haystay marka uu ka hadlo ama aniga barbara haysta mkuli nambarkayga aan siinaya haddaan ka maqanahayna qolkuu soo wacayaa ama facebook ka qaadanaya nambarkayga dadka jooga markaasuu ila soo xiriiraya markaas waxaan leeyahay arrintan haddii sheegto inta ka qoro dhinaci kale inaan soo wareysto dhinaci kale raadiya arrinkaasi ma jirtaa aniga u maslaaxa qofkii hore kuguma sheegay hawshuusi hawshiisii waa inuu adigu soo baaro shaqshaqsiga aad tahay arrimaha qabato inta badan waxaan la kulmaa waa aad ugu faraxsanahay oo alxamdulilah rabbil caalamiin waqti fog ka soo wareed qofkii garanay un baan la kulmaa haddaan telefon u diro iraado ninka odaga noocaas ay soo diray ama gabadh waxaa ihahdaa markaa wiilka waayo gabadhasan ka socdaa reer umahatul khayr baan ahoo shaqsi oo maslaax baan ahay arrinkaa islaaxaan u socdaa marka arrinka saa iigu sheegaan baan culimada usoo xiraa culimada marka labadoodii dhexdhexaadka noqota arrinkana kasta lagu soo gebagabeeyaa ducadaan kuugu mahad celinaya qadka telefoonka ayaa daawaday nagala qaybgeli rabo barnaamijka ugu jira asalaamu calaykum hallo hallo waxaan filayaa inuu daawadahaasi uusan maqli karin mar kale ayaan dib ugu noqon doonaa marka aada culimada u keentaan oo kale oo qoyska aada soo xirtaan culimaduna ay la hadlaan culimada kasakoo gabdhihiina maxaad u qabataan waxaan u qabanaa sidii waayihii waqtiga ahaan jirar u sheegnaa gabadhan waxaa laga yaabaa markaas iyadoo kacsar inay kusoo gasho oo qofkii ama markaas umul ay tahay ama caruurtii ay la daaraa dhacayso ama markaas ama ilmo laga xiray ama ilmo ka maqan yahay problem ba qofkii keenay iskama imanaya meesha qofkii dhibaatoon baa jirta markaas waxay noqonaysaa inaan ama baxo ama markaa taxi ama qaato ama tareen raaco hadda u dhowahay u tago arrintii aan la qaybsado haddii ilma u ka xirna oo kale aan raacno oo hadda caruur badan baa hadda dameyn lagu soo daayo joogto oo wiil maxamed yare la yihahdo voice of somali community mataqaanaa headka ka ah ila shaqeeya uu aan ku daraa looyar aan ku daraa waa la raacaa maxkamada lala tagaa wiilka dammiin dammiin baa lagu soo daayaa hooyadii mkaa musaacideed maxaa dhacay arrintaa maxay keentay arrinta waxay keentay waalidkii hooyo keliya ahayd caruurta korinaysa ilmihii tin ajo noqday ama mataqaanaa si qaldan xilli xun buu socday ama waalidkii aan la maqlayn dhibaatooyin mas-uulkii baa laga falgareeyey arrimahaasoo dhan markaanu kala shaqeyno hooyadii dabacsanaanta aanu muujino aan u muujino iyadaa marka ay mataqaanaa arrimihii waxaan ka cawin karnaan ka cawinaa wixii kalena aawsa community anagoo community ahaan u qabanayna hawsheedii aanu galnaa haddaan culimo u raadsanayna culimadaan u doonnaa ma jirtaa mararka qaar labada qof oo qoyska wada leh oo aada dhexgelaysa inay dhibaatooyin qof kamida kaaga timaado alxamdulilah oo qalad kuu fahmo kale may weli umay dhicin weli umay dhicin arrintaa waa ka wanaagsanahay alxamdulilah ilaahay baa ku mahadsan weli ma arkin qof bilo aadni intan la kulmay labada dhinacba raggii dumarba ma jirto inaan kala kulmay wanaag mooyaane xumaan kale maa kulmay qoyska la tagay oo isku soo noqday oo hadda dib wada jirkooda u midaya ma jiraa oo aduba sabab u ahayd nacam wayjiraan haa way jiraan way jiraan wiil hadda degan halkaan degan london ay gabadhan beenka wiilkana u degan yaha london gabadhuna sweden degan tahay baan isku soo celin ilmaa u dhashaa hadda meel baa u jooga oo iskabacdi caruur baa u dhalaatay raarka marka aanu ka hadlayno qolkiina
هناك من يكون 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 هناك من مو يعني وحي كده تشوفه إن الوضع بالوضع تحفيز القرآن نص ما إنه وقال لك هون عروت الرسول قال قال لك تبنا عروت وين الرسول قال سيدى ما تقلنا كتاب الله بالله ما تقلنا كبعنا الله بالله صلاة سيدى الله بالصحيح لها الصحة صلاة سيفة صلاة النبي كتابك الله بالله أربعين كله بالله ويدشن معلم بالله قبل قبلنا معلم ما تشوفته بالله بيسو لماذا بلوغ فصح انت دبت تجنان لهاين بروجرام كسر وسمين هو يد كل جدا ويجب أن فوكس كنا على كقابل عروت سيد أي متى قام حدي أبو ولشوف أبا هو يد وده شو نك قابل هنا من وحي لكم بيجرنا برنامج كقيس كي قرن جا مركنا وحى نقص بيري بشير أحمد أو أه سجو ويلكا نظيف يوسف أو يد وعقبال ما تيجلا قيم قادنا يسوي برنامج كا أو أن صوت ودنا قيبه هري أنا بشير وحى نقص دوين يا برنامج كقيس كي قرن وعليكم السلام أنا بشير ياويل دليرة أو كان عدي كتيرة إسلام مركانا وحنو كأسومي برنامج كقوس كي قرنجة سو نقلق قيب قات إسلام مركانا عن وحوجوي ديو دليرة بيقولي بس ده أي أصعب إسو هدي أو ده نبكة كلا تجا أما وذا شركة مدام برنامج كنا أو أها مانتي أنا قيمها وذا شركة مرك قوس كأو كلا تجا وذا شرلان أي دعوة يمرك قوس كأو وذا شو كلا أنا دليرة محيص عمين كوي على كرتا هرتكو وح وعاد فرح سنعي شغلة قبل سنين وبرنامجك وبرشدة قويسك عاد حواها وعاوني سافامي عشان سو معاد especially هو هنا عاد وكون فرح سنعي شغلة قبل سو جوها كواد محكدر أنت أنا دلني رضا وفاميلي ذو ذي أي كلاتكين يكو أي وذا شوغان وكله كو حواي difference ك متك فاميلي كوذا جوجاني كو كل تبيان وحواي عاد أنا أقول أركنا المها effect كرينا سا المها وحواي مسكح ذلا معن physically حواي damage جوجينا mentally emotionally حواي المها مكاس صفة عن development مكسوك رأي دباتويني كارسا مكاس بدل عن فاميلي شو حيل ذا أركها يعني مركو أنا جوجينا ذا رك مكاس regret كرينا يعني عنق وحكو داعي مركو هرم مفهم الكران ويريها ها مركو يريها وحاوة بلي عنق وحاوة دبال من دو سوكرا مسكحة بلي ويريها هيا هدنا إلمها وحاوة سيكلا سي ودق معنا حتى مفهم كرتيد إلما جيرو سكول كمكي آدا يعني ساحيبو إيو سفة عن إسلام الشيكي سكران وكاس وحاوة بلي سيدو دادك أو لسكو برشد لسكو أكجوغ حتى سكو ميت معهن المها تاجر أو مركو أو لغة كرايا ذاتك أجريسيف كويهين أو قفوا بس كميد معهن وذا أبنى وارن والكردوية دادا سيسيكلا ودق معيان كويا حتاجر أو كويق مكي ماذان أو دباتك لدعيس والدين تا قولك يعني وذا قلعنا اسكو وذا أويان أو الموشل وذا نقضان سو والله دباتو وين واي وحوان دباتو اسمي وحال لغة هاي أنا بشير مركي وذا تركي أولمو وذا توبستي هو يدي أباها إكلا تغان وكلا إدعي عيسى إدعي عيسى صح بكوز هدنا وحاواي فا الريليشنشيب كلا معهن هو يدي أباها وحاواي الريليشنشيب كلا في علم كيار وز علم كيار وحاواي قف صغيرة وولي أباهن وحبوذن إن كبرت نمش نمش ها هدنا طلبان وحاواي علم حتى مركو كرايو أسق قفوا مكو أسوي نفتر كيس مكو وين عدو أو نلا نبغي نسمع فاميلي سمستو وين أفكت كلامي سا سايكولوجيكلي قفكم مكو كرايا سو أرين وين باي أو وح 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 أنا قفت أنا تاع أنا مركي وذا تركي وشو وذا تركي وحنك وذا مركي هو يبي أبي يسلا شو قالوا أنا عمق مركز وكلت محوك دراما مركز وحواي وحال سودي هاي هل جر على سودي هاي هي. مركز وحواي قفوا moving forward as good than على هري السود على قف مركز جاء وس جاء لك يو health كي وح وحصلنا هذا إيمان عيو مركز عمق أجيك وحاركي سا سكول كي يو دوكسيكي يوم مال كستو إنه هرمال كاراي